maryama waxay misaal u tahay gabadha taacada laazimta. hadday gabadha muslimadda ahi ay taacada ilaahay laazimto in ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. waxay misaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. akbar karaama qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu qur-aanku sajilay waxaa ka mid a taa maryama. maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed ayaa waxaa qabay nebiyullaahi zakariya. dabeetana zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobocday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii alle lagu caabudayay baytullaahi ka shaqaysa. cibaadadeedii markay tiro badatay xad bay gaadhay karaamaadka ka dhacaya qur-aanku uu sheegaya uu tilmaamayo inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. ilaahay baa wuxuu tilmaamaya intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. weliba mufasiriintu waxay yidhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. yacni beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. marka kulayluhu jooga maryamo waxaa loogu yimaadaa bay yidhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. waa waxaad u cajiiba. nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. dabeetana wuxuu yidhi yaa maryamu annaa laki haada. naha maryamay xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan. raashinkanuun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? su-aashaabuu weydiiyey. waxay ugu jawaabtay qaalat huwa min cindi illaah ina allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaaba. ilaahay buu ka yimi bay tidhi, ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib alle u baryo. nebiyullaahi zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. haweentuu qabayna waxba may dhalayne way gabowday. odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. dabeetana nebiyullaahi zakariya isagoo nebiyaba gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib alla u xasuusto, isna alla baryo. inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho islaantiisuna da'daa joogto in ilaahay ilma siin karo hadduu ilaahay baryo subxaana wa tacaala. ilaahay baa qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy hunaalik dacaa zakariya rabbah. halkaas baa ilaahay yidhi markuu arkay zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkaas ka fadhidaaba inay wax cunayso. halkaa markuu arkay buu ilaahay baryey buu alla leeyahy subxaana wa tacaala qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan طayiba inaka samiicu ducaa. ilaahayow duriyad fiican, beer fiican isii buu yidhi adiga ducada aqbalee. ilaahayna wuu ka aqbalo, isna nebi yaxyaa la siiyey. maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. walidaalik baa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. saa daraaddeed baa ilaahay wuxuu leeyay wamaryama bnata cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin. qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay maryamiba way adkaysatay. wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. maryamiba ilaahay tiisii bay raacday ee adaad diiday alle tiisii inaad raacdo. waxa ilaahay uu tusaale inooga dhigay maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta
oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed laakiin iyadu go'aansatay inaanay ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan waxay doonaan dad ha sheegaane gabadh daahir oo cifadeeda ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay bal ee ay ku leeyiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta haaruun bay lahaayeen aabbahaana ma xumayn hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay un iyadoo uur weyn leh bale la arkay iyadoo ilma sidata maxaase dadku ku odhanaya ilaahay waa ka yuhuud markuu ceebaynayo ku tilmaamaya waxyaabahii lagu nacdalay yuhuud inay ka mid tahay maryamo waxay ka sheegeen buhtaankii weynaaye ay maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa laakiin qofku hadduu ariiqa alle laazimo ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo maryamo yaa difaaci lahaa haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn iska daaya yaa dhegaysanaya ilaahay baa difaaco wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay ilaahay baa difaac u sameeyey yaa difaac u noqday maryami yaa laytanii mitu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa ilaahay faraj u soo furay oo waxa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebowday waa inay iska tagtaa markay iskaga tagtayna cidla markay u baxdayna wax la cuniyo waxba toona ma jiraan waa gabadh umula oo hadda umulaysa dabeetana calaacalkii bay tidhi bal maan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn ilaahu maad iga dhigtid bay leeday markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geedan timire aad joogto jirrideedun yaro taaba baa la yidhi ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantae aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale taas baa ilaahay kaaga soo dejinaya halkanna biyo kacab baa la yidhi hoostan hoosana biyo kacab timirtaada iyo biyahaaga isku cab oo waqarri caynan baa ilaahay yidhi ishaaduna ha doogsato waxba ha warwarin anaa faraj kuu furaya baa ilaahay leeyahay ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina iska aamu ilmahan yarun farta ku fiiq kanba alla ka hadlinaya isagaa ku difaacaya adigu iyo waxba ha qabanin iyadu ilaahay bay adeecday ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo adigu waxba ha isdhibin baa alla leeyahay mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam faashaarat ilayhi baa alla leeyahay ilmihii bay u tilmaamtay qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya jees jees kalaa la bilaabo waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen markay tidhi anugu hadli maayo ilmahan la hadla kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi waad iswareerinaysaa une kii yaraabaa alla ka hadliyo wuxuu leeyahy qaala inii cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow ilaahay addoonkiisii baan ahay nebi baanan ahay ilaahay baana kitaabi siiyey waa ilme la sido ayaa saa sheegaya ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala waxaa tusaale idinku filan qur-aanku tusaale u bixinayaa gabadh hooye